maanta xaq bay u leeyihiin inuu gurmad uga yimaado kismaayo uga yimaado baydhabo uga yimaado kismaayo uga yimaado jawhar uga yimaado muqdisho uga yimaado garoow inuu ciidan uga yimaado oo loo soo gurmado waa waxay xaq u leeyihiin ummaddaasi waayo ummadda waxaa la dagaalamaya system kala la dagaalamayo systemka kala la mida ma fahanti marka in loogu heeliyo ase dowlad kale in loogu heeliyo dadkaasi way u qalmaan oo si fiican loogu hiiliyo oo gobonimo la u qalmaan moogti marka ma la odhan karaa haddaba Soomaaliland maadaama systemkan hadda dhulbaanta ay ku hayso hore ay uga cabatay 30 sano ka hor yacni hiigsigoogii iyo aqoonsigoogii iyo ixtiraafkii baa meesha ka baxay waxay ku qasbanaadeen inay macnaha sidii loo galay ay aarsadaan ma la odhan karaa marka waa iska sidaasun anigu waxaan isidhuun ana horta waxaan isidhi soo dhow maxamed moogo ana waxaan isidhi war mujaahidaynaar soo dhow ana waxaan isidhi ummaddani meeshii loogu talagelay gaadhay figtii loogu sarreysay bayna meeshani gaadhay kadib way burburtay oo horta magacan Soomaaliland horta wuu dhintay horta magacan iskaylow weligaa ha ku seexan magacanna soo laabto ha ku seexan laascaanood in calanka Soomaaliland laga taago ha ku seexan carro dhulbahanti iyo mid wasangeri in calankan laga taago calanka la ilaahay ilaa ku qoranta in la taago nacam magaca Soomaaliland la qaato horta taa haba ku seexanba taa aniga ku seexdaa waa nin waalan oo waa nin fiyuum aha amisana aaminsanahay oo taas horta way u dhammaataan ku dhahay ilmaha caawa dhalanaya ee dhulbahanta caawa dhulbahanta ugu dhasha London ama New York ugu dhasha ee wiilka ah ee gobar ah maalintii 20 sano gaadho haddii ilaahayna gaarsiiyo oo la weydiiyo ma Soomaaliland baa tahay mise ma tiid waxay ku dhihi doontaa calankan anigu ma ihi Soomaaliland ma ihi sabab adeerkay oo hebela iyo awoogay oo hebela iyo in adeerkay hebela lagu dirun bay ku dhihi siday beesha dhexe ee argagixisay barca ku nool ciyaalkoogan TikTok jooga inoo dhahan sideed iyo habareertay iyo abtigay lagu dilay calankii Soomaaliya taasi historyga way isqortaa af Ingiriiska qolooyinkan Ingiriiska ku aha qolooyinkan Ingiriiska xigmadooda waxa ka mid ah dhahan taariikhdu iyada ay soo celisaa historygu isaga dib isku akhriya marka taariikhdi Soomaalida soo martay qayb ka mid ah imika dib isku akhrinaysa waxa loo fahmaa dib isku akhrinaysa it means macnaheedu hadalkaas waxa ka dhigan toon uga jeeda waa hal shay kaliya reer koonfurku dulmi bay ka galeen dawladdi Soomaaliya iyo dadka xamar iyo koonfurta ku nool dulmi bay Hargeysa ka galeen dulmiga Hargeysa ay ka galeen ayaa iyaga dib ugu noqday reer koonfur oo dulmigii waa ka dhigay Al-Shabaab maamul goboleedo iyo balaayo iyo burbur iyo qaxwa reer koonfurka gaarsiiyay nimankan beesha dhexe Hargeysana dulmi bay ka galeen ummadihii la noolaa waqooyiga iyaguna iminku dib dulmigii ugu soo noqonaya waxaad arki doontaa habar awal cunaysa ayaad arki doontaa habar jeclo dilaysa ayaad arki doontaa waxaad arki doontaa reesha xisaaq oo 5 maamul goboleed kala sameystay 5 maamul goboleed kala sameystay ayaad waqooyiga ku arki doontaa midhahaniga iga qor anigu waxba sii saadaaliya taa iga qor adigu iminku waxaad ka hadlaysaa dhulbaate tigi aniga taa iga qor waxaad arki doontaa Hargeysa oo laba daamood kara yeelato daanta habar awalna ay tahay maamul goboleed daanta garxaj iskuna ay maamul goboleed tahay it will be coming soon waxaad arki doontaa waa dulmi baa halkana ka bilaabmay marka dulmigu sidiiseba wuxuu keenaa inuu baabi'iyo oo uu tirtiro system iyo maamul jira I think inaad fahantaan malanaya brother aad iyo aad marka systemkan uu burburaynaa dheer is finish lama soo qaban karo waxaan adigu soo qaban karin laascaanood haddaad maanta u dirto sheekh iyo shariif kasta haddaad u dirtay suldaan waxaad u tagi magaaladii la burburiyay oo BM la dhacay oo iskoolkii la burburiyay oo dhaqtarkii la burburiyay oo masjidkii la burburiyay u tagi doontaa waxaad u tagi doontaa maatidii oo hablale oo inama yaryar leh oo ciyaal leh oo isbitaalka iyo sidaa u waran oo la wada dhaawaco xabad lagu bilaabay u tagi doontaa what the fucking waxaad u tagi doontaa xaafadihii ay deganaayeen dadka shacabkii oo gidaar kasta xabadu ku taalaad u tagi doontaa basifal war markaa waa dagaal sokeeye marka maxay ka sheeg maxaad markaa dadka u sheegay adigu dadka maxaad ku dhihi waxa waa waan iyo dowladnimada aad kala hadli kartaa dadkaas samaxaytay
waa ma maxay kaa waxaan dhex aad kala galay hadlaysay Somaliland la yidhaahday marka ma kaa dhex galay arrintan anigu aad uga yaabay ee cuntami weyday islaanta muxuu ahaa dhakhtarada hargeysada kan ee adna aadan la yidhaah waa islaan aad ugu waa rug cadaa macnaha waxaa la odhan karaa ku takhasustay arrimaha Somaliland yacni qodob u dambeeyay cisho dhabeed ka hadashay waxay tiri laascaanood waa la burburin waana la dhisi marka taas laftigeedu macnaha soo dhawaansho ma muuqato may naxariisna kuma jirto hadalkaas ani waxaan u fahmay ma taqaano daaradna hadalka wax saakama kale ma yeelin taqdirkii may ambaka may furo hadalka way ku saxsantahay adna way ku saxsantahay oo inaad dirtay ugu saxsantahay faay waa la dumdumin waana la qisi bay tiri hadalka waxay ugu saxsantahay wax kale maaha weligaa hadalka waa la fasirtaa hadalka damay weligaa annaba si fiican u fas hadalka adi صح weligaa si fiican u fas laas ايوه caanood iminkaaba la burburiyey oo ايوه beesha dhexe iyo xukuumadoodii meena beesha dhexe maxaanu eedaynba maxaan isaq kaliya u eedayn laascaanadu waa la burburiyey waxaana burburiyey ciidankii qaranka ee jamhuuriyadda Soomaaliland baa burburiyey waxaana dhisan doona laascaanood dadka muwaadiniinta ee dhulbahante iska degan waxaana ka tirin doona dowladda ay leeyihiin dhulbahante waxayna noqon doontaa caasimad caasimadaha ka mid a maamul goboleedada Soomaaliyeed ay leedahay uu reerna degan yahay ها oo fariisi bulaayntaasun يعني هذا marka dhanka laga joogso صح iyadu hadday si kale u wadatay sidanay noqonaysaa laascaanood dib baa loo dhisan waxaana dhisan doonaa dhulbahante waxaana noqon doontaa caasimada dowladda dhulbahantay noqon doontaa that's very صح simple وي وأنا خطر نبي عم بضغط يعني خادي لا مسكين والله وريت بالله وريت ذا فيري سيمبل صاحب مريد هاير بدنا حد السنة اللي يران مريد هاير وحكى ان لا تشوفه مدح بينك في كان كيجي هراء اها قحتاك قاعد برضه هذا كله ثاني تري ها ما فيري سيمبل صاحب شو بين قدنا تا والله اسكت الله يوم ما يبا نيكلا دي سندونا ما مغلي جيرتي يساق هنا دي جيرين اما مدفع ام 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 دارها قراع ام قراع نيكي لو بدي سندونا بريتوله دارو مدفع دارها كنت مدري بين مغلي جيري ها هذا ها اخر كول دي سندونا موكت وين فاهم حكمته فيري سيمبل واسدي يو كلون لاس وحي ايميكا وحي شيكتي inay xukuumadii iyo dawladdii iyo sistamkii uu burburin doono laascaanood dibna loo dhisan doono cidda dhisanaysaana waa ninka iska leh muxuuna ku dhisani inaan kaa dhistaay britola laascaanood laascaanood britola waxaa laga dhisi doonaa jaamacado iyo waxaa laga dhisi doonaa guryo dhaadheer laakiinse calanka ka taagnaan doona iyo sistamka ka shaqayn doona wuxuu noqon doonaa khatuma state oo beesha dhulbahante madaxweynaha dhulbahanta uu fadhiyo wasiiradiina ay fadhiyaan xildhibaanada in ay fadhiyaan iyagu baarlamaan ay leeyihiin idaacadda iska soo duubayaan iyagoo jaamac siyaadi cali geri iyo maxay karaaha oo isku dowladaynaya iyagu isu maamulaya sidai qabiilada kale soomaaliyeed bay isku maamulaan mama jeerti bay ka liitaan mise isaaq bay ka liitaan loo yeelo agaasimi maanta waad igu dhegeysanayey warkiisa u cadeeyey dowladnimadii waaba laga tegayba waxaa la kuleeyihiin reerkii dhexe waxay kuleeyihiin sistamkayagan aan anagu leenahay ee dhiigaygii lafahaygiya cid kasta oo ka hor timaado kabaha la marin doona marka waxa weeye ta ku xigta waa la isweydiin waa markay dowladda sii jabayso dowladda markay sii jabayso neefka xoolaha marka la qala ma aragtay aad iyo aad aad iyo aad markaad neefka xoolaha asalaamu calaykum sidaa birta u mariso waa laga dhaqaaqaa saasaa looga dhaqaaqaa haddii kale dhiiggu kugu daadaadini waa la furayaa wallahi bilaad wallahi wallahi marka way rafaraysaa tani way rafaraysaa mooke nafta ka sii baxaysaa hadalkay siina hadalkay siina dar magrat ku soco ku soco ku soco waanu ku siinay waxaan u malaynayaa de kulay ma tiin in garnaasa dhinaca tiin baan malaynayaa ina tiin de maxay tahay nimankii dhoran jiray gada biirsiban malaynayaa soomaa ha wanaay ha marka aduguna ayaa Soomaaliland naadir war anigu naadir waxaan ahay de maxay tahay nin Soomaaliland dro laakiin gobti adal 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 empire ba tiin naadir saw hadlina Soomaaliland waa Soomaaliland maxay tahay laascaanoodna maxay tahay Soomaaliland baa dib u dhisay imikana Soomaaliland maxay tahay ayaa dhistay waxba ma ahayn barnaamij kaliya dhex mari jiro inaad wax laga rag iyo ratiin anigu waan maray imikanasa laamiy yarba dhex mari jiro waa saxaraba ma waan yaro qancinaynaaye ayaa dhisi doonaa tiri hargey ayaa dhisi doonaa baa tiri laascaanood inaadar inaadir Soomaaliland baa markii horeba hore u dhistay oo laami kale dhex mari jiray laamiyo ma way lahayn ba
wuxuu arkay madaxweynihii, marka aniga madaxweynaha blame garaynaya, wuxuu ku mashquulay
internal political iyo xirsi iyo iyo ciruba ka dhamaan ba waay internal political ku ninkan ku mashquulay halka cadawgu iska ilaalin jiray halkii daahriyaal ka hinayo ninkii siilanyi dooran jiray ay cadawga isaga aan sax dheer soo dhaafin ay kurka jari jireen walka ka noqon jiray uuna soo gali jirin ninkan muxuu ku mashquulay internal political ku mashquulay markuu arkay inay inuu madaxweynihii ku mashquulsan yahay saddex xisbi qaran ayuu cadawgii cadowgurad meelaha mar walba uu shaarka ugu nugul yahay ayuu kuu soo maraa markaas waxaa meesha isku waxaystaan kuu sheegaya sheekada waxay soo socotay markii adigu ayeer iyo blas baa la banaangareynay okay waxay isticmaaleen mangaab dadka meelahan ka hadlaya some of them were very mangaab very mentalitygood were very low bigger picture baa la eega aniga calanka jamhuuriyadda somaliland oo taagan baan ku dhashaaninaader maraykanka ina aqoonsanayo sida taiwan bayna laga dhigayayo cadowgii somaliland baa dafinasoodahayogu furay miyaasiday boqoradii ingiriiska u dhimatay iminka maraykanka baanu guurnay awal ela sabiid baana soo egtaan dhihi jirnay moogti siday boqoradiiba nooga dhimantay maya idhegeyso ni somaliland horumarka adiga ilaahaaga markaad ka baday maxaa la dhahaa two thousand nine kii iyo hadda somaliland halkay joogtay iyo 2009 kii ma isku meel bay joogtaa ii sheeg inaadeerow su-aashaasu niga jawaabnaya ma halkiibay joogtaa inaader kaysow horta nin dhallinyaraa tahay dalkani waad u dhalatay anna waan u dhashay maxamed mogow markaas boontigaan ku dhammaystiraya waxa weeye marka cadow wuxuu ogaaday meesha wuxuu isticmaalay adiga marka arkay ay shaarar wuxuu soo isticmaalay qabiil marba meesha uu argicadowga noo tilmaama cadowga niyahow dhulbahanta noo soo isticmaalay noo tilmaamacadowga dhigay 2003 ma garanaysaa nin loona jiray jacquti oo ku dili jiray laba neesa oo ku dili jiray sheekh oo cadaan borame miy ahayd wanadin ba ahayd baan malaynaya jacquutiyo ma garanaysaa jaamac kuutiyo waayo jacquutiyoaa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 
ها سفي عن انا نيلي وان قرني ها دي نيكي ديلي ايام الشركه كاها او الشباب تو قالوا الشباب كم ده حان جري بابا عدوغا عدوغا سو عدوغا عدوغا ان سو قالوا والشباب باين سو غشوا دلكي وي نغ بربريسيا وانا ما يا شارك قبيش كسوك دي دي شو ام بوينت كي قدام مستري اما 5 مينيت ما يسيش لا قدام مستري marka wa group ka al argixishada iyo qoladii dhalinyaradii la kiciyay iyo wixii oo isku qasmay iyo cadawgi Soomaaliland iyo kuwi ka soo horjeeday afar adi shaar oo kala nooc ah ayaa maanta la is aanu ka dagaalamay oo waad ogtahay waad iga arkaysaa shaarka doorashada minna waa kuwi de waa kuwi uga yeedanaya meel kasta iyo wixii lagu recruitment gareeyay na arood oo iyaguna ka dhex dagaalamay meesha oo wax dhintay wax la qabto evidence baba lahayba oo lahay wasaaradda arrimaha gudaha hayso a kamida markaas Soomaaliland ilaahay ba ilaashanay qof la aadmi oo yaro meelaha ka qeydiye iyo shaashad yaro ka qeyliye iyo wuxuu ka qaadaya ayaa iska yar dadka Soomaaliland waa dad quluuf fiican waa dad ilaahay ku xiran waa dad aan xaraam badan cunin waa dad aan xaasid ahayn soo marka xaasidka ilaahay meel lama gaarsiinayo Soomaaliland waa Soomaaliland whether you like it or not and adiga sagaal sanad madaxa isaaq ka garaacaysay adiga oo ka ahayn aanan hadlin ad madaxa naga garaacaysay maalin kasta oo aad ciidanka qaranka noo adeegsanaysay oo aan leenaysay maalintii uu ka digay adeerkaana waxaad la soo carartay audil state oo aad meel kasta la taagantay su'aasha ay ka jawaab war waxaan ku weydiiyey kaysa jaamaca waxaan ku weydiiyey reer shaxisaaq reer la yiraahdo intay shireen
dhageysanayow reerkaad ka soo jeeda isaaq la yidhaahdo waqtigii daayir riyaal intay meel ku shireen nimay odhan annaga reesha xisaaq walaalayaal waa shiraynaa dannaha isaaq ninkaa madaxweynaha gedabuursiye daayir riyaal la yidhaahdona ciidanka jamhuuriyadda somalilan oo dhan nooga qaad dhulkayaga isaaqu dego ashirno kadibna innagaa isku soo hadhay soo maaha eg innagaa isku soo hadhnay soo maaha marka waxaa isku soo hadhay waa gedabuursii iyo isaaq iyo ciise ila qabiilada isku soo hadhaa la rabaa in laga hadlo innagaa isku soo hadhnay you and me okay you and me markaan isku soo hadhnay waxaan rabnaa ninkii dagaalkan dalka geliye muuse horta in laga xidho horta isaga jeel naga geeye waa dembiile ninkaas horta isaga jeel naga geli waxaan kaala hadlaya sead adigu u badbaadi lahayd anu adiga badbaadadaadiibaan ka hadlaya adaana hadda badbaadin anigu adaan kula rabaa hadda inaad waxoogaaba sii noolaato ifahan anu waan kugu nasteexaynayaa inanka booryari dhegayso adeero hadalkayga yari dhegayso inanka boori ma joogana waanu nasteexaynayaa inanka hargeysiya burca jooga iyo ceergaabana waanu nasteexaynayaa waxaan anugu nasteexa u diray war anu kuma odhan eeg hadalkayga dhegayso war ani hadalkayga dhegayso anu kuma odhan loo sool ma degtid kuma odhan waan ku aqaanaa degnaba caynabaad ka degtaa degmadaada caynabo iskaga noolow cid kuguma haysato laakiinse deegaanka dhulbahanto oo dhan ciidanka ha laga saaro ilan waa la yaqaanaa deegaanka dhulbahanta dega ilaynwaa maangaabnima dowladdu waa duntay markaa wey waxaad ku hadlaysaa oo ma dowladdan kuu hadhay adiga dowladdan kuu hadhay maxay tahay adigu aad raadinaysaa dowladda kuu hadhay maxay tahay faahiyow man taa haddii la sameeyo aniga xabad isu dhufanaya wallaahi bayna dhacaynin ilaahow lixda waxaad ugu fulisaa ala xabad isku dhufanaya aahiyo adiga qurbahaasaa joogtaa laakiin aniga ma joogo wadankaygaan joogaa ma fahmi wadankaygaan jooga anaa xabad ku dhufanaya baan ku magaalada joogtaa kaysow magaalada joogtaa inaadeer magaalada burcaan joogaa laakiin caynabaan deganay laakiinse inaadeerow kaysow midaan kuu sheego calankii adigan adaaban kuu dhiibi arrinka adiga laftaadan kuu dhiibi arrinka laba nin baa kuu yimiday nin isaaqa hadda dar ilaahay baad go-aankaa u gaadaysaa nin waxaa tahay xaakima oo maxkamad fadhiya horta yari dhegayso nin xaakima tahay xaakima taqaanaa macdiisa waxaan ka wada xaakimnin maxkamad fadhiyaata ilaahay dartiibaad wax ku xakumaysaa laba nin baa kuu yimiday eeg laba nin baa kuu yimiday waxaa kuu yimiday nin habar jeclaa nin habar jeclaa oo isaaqa iyo nin dhulbahantaa kuu yimida balaegbal horta yari dhegaysade labadaa nin waxay kara wataan nina calankii somalilan buu wataa nina calankii wuxuu wataa soomaaliya labadaa nin way isdilayaan waxay ku dhaheen war noo kara qarqaad ilaahaybana kugu dhaarin ayeybaa tidhi ninkii isaaq baad ku tiri war maxaa jiri wuxuu ku dhahay ninkii isaaq ninkaa dhulbahanta calankaa soomaaliya wataayo calankaa soomaaliya dowladdii soomaaliya nagu dulmiday nagu dishay ma rabno ninkii dhulbahantani wuxuu ku yidhi anigana calanka ninkaa uu wata walaalkaya ee habar jeclo ee laa ilaha illallah maxamed rasuulla calanka ay ku qoran tahay wuu igu dilay wuuna igu xasuuqay oo ma rabo maxaad samayn lahayd adigu ma taagna calankana laygu dilay iyo calankana laygu dilay ma taagna sheekadu waxay taagan tahay dhulka jamhuuriyadda soomaaliland dhulka jamhuuriyadda somaliland maxaan uga goray somaliland markeedii horeba way jirtay whether you like it or not somaliland markeedii horeba way jirtay iyadaana calanka qaaday oo soomaaliya u geysay ninkan hosman ninkan niyo inaadar soo qabsa waxaan lahaa muud geli baan lahaa waayo waxaan lahaa inuu ninka biyo cabaan rabay soo qabsa inaadar ha istilinayaa ninkan waan istilayaa buu yidhi inaa ilaahi raajicuun wallaahi waan istilayaa buu yidhi anigu calanku hadday somaliland baabaday waan istilayaa buu yidhi anaa xabad isku dhufan yidhi soo qabsa inaadar oh my gosh waa khatar wallahi waa serious mugti waa dhallinyaro eeg mustaqbal buu lahaa ha la yaabin ninkani mustaqbal buu lahaa dowladnimuu jeclaa aqoonsi buu rabay dowlad buu rabay wixii baa ku noqday emergency mode war bal ku soco darwiish geerala inaadeer
هي ما هذلي كرانو ومن هذا المحل لها بعد استي هذا النور الصناعي سومالي لان دمبنا عن ايلاد هاي كتاجنان ما يندم بو سومالي شعر سومالي لان حرنك اه ادي موسى سوق ونيه ادي موسى فهي